indiya waxaa hadda ku sugan kumanaan soomaali ah wa oo caafimaad u raadsaday boqolaal kalena waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay dalkugalka waddankaasi ka qaataan safaaradaha dalhi ee adisababa iyo nairobi muddada oo ku dheeraatay aawadeed dad badan ayaa magaalooyinkaasi ku geeriyooday intii ay fiisaha sugayeen haddaba maxaa u sababa in bukaanka baasaboorka soomaaliga ah sita aanay durbaba helin fiisaha maxaase keenay in safaaradda indiya ee etoobiya ay soomaalida ka hor istaagto inay u socdaalaan magaalada haydarabaad oo ay ku qasabto inay u dhoofaan delhi su'aalahaasi iyo arrimo kaleba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka galka soo dhawaada dad tiradooda lagu qiyaasay lixdan ilaa boqol ayaa maalin walba socdaal caafimaad ugu ambabaxa dhinaca waddanka indiya waxa ay intooda badan ka dhoofaan dalka etoobiya kadib markii dalhi ay soomaalida u astaysay inay fiisaha ka qaataan safaaradeeda adisababa waxaa jirta qayb kale oo ka dhoofta magaalada nairobi kuwo kalena waxa ay sii maraan magaalooyin kale tirada aannu sheegnay waa keliya soomaalida ku dhoofaysa baasaboorka soomaaliga dadku waxa ay ka cabanayaan faquuq iyo takoor loogu geysto safaaradda indiya ee aadisababa fiisaha waxaa aalaaba lagu helaa ugubadnaan saddex maalmood laakiin soomaalida dadkaasi kama mid ahaa inta aanan u guda gelin dhibaatada ay soomaalida indiya caafimaadka u raadsata ka sheeganayaan bal aan marka hore dul istaagno xanuunada ugu badan ee ay soomaalidu dawada ugu doonato isbitaalada indiya iyo meelaha ay ka yimaadaan ismaaiil ibrahim waxa uu ka tirsan yahay sharikada daryeelka caafimaadka ee indiya soomaaliya e intooda badan waxay ka yimaadaan somaalia aykoo soo marayo e adis aaba ethobiya halkaasi ay fisa uga raadsadaan soomaali kale ayagana xajarta dibadaha ka yimaado sida e maraykanka zambiya uganda kenya iyo meelo badan ka yimaadeen lakiin intooda badan waxay ka yimaadeensomalia waxay u yimaadeen xanuuno aad u tira badan u yimaadeen kansarka sida berista ilmaha arnaamikal i v ft iyo xanuuno intaaslamida iyo bedelitaanka xubnaha sida kelyaha alaalista kelyaha iyo beerkmuddooyinkii u dambeeyey waxaa aad u kordhay soomaalida laga helayo xanuunka kansarka waana kuwa ugu badan ee indiya loo xawilo haddaba su-aashu waxa ay tahay maxaa isbedelay oo so keenay the no no in dadka xanuunkaasi qaba ay kordhaan waa kan wasiirka caafimaadka somaaliya dctor cali xaaji aadan abuukar canserka awoodda loo leeyahay in la diagnost gareeyo oo kanser inuu jira la ogaado awoodda loo leeyahay way soo korortay caafimaadka soomaliya horumar u samaynaya aqoonta way soo kordhaysaa qalab oo maaragtey citiskn mr n hore u jirjirina maaragtey la helay hadda waxaa soo to... badanaya dhakhatiirta ku takhasustay bathologiga oo bathologisiyaasha h dalka kusoo batay

qaarkoodna ay xaaladoodu aad u daran tahay una baahan tahay in dareen gaara loo lahaado ayaa xogta aanu helayno waxa ay sheegaysaa in muddada ay dadka xanuunsanaya dalkugalka ku helaan ay mararka qaar gaarto bil iyo ka badan qofkii nasiib leh ayaa toban maalmood ay howluhu ugu dhammaadaan intaasi waxaa sii dheer iska dabanoqodka isbuurashada iyo kallahaadda joogtadaah cabdiweli daahir waxa uu ku sugan yahay magaalada adisababa dhowaan ayuuna helay dalkugalka indiya wuxuunala wadaagayaa wixii uu meesha ku arkay markaa meesha tegaayay dadkii ay ku dhacdaan ka mid ahay a shaqay socoto in nagala joojiya lay kaeebaxa waxaa kaloo n meesha ka jiro in dadka aan luuqada aqoono kale oo meesha niyo howlaaluush iyo dhibaatoyo iska dabrimarsnqol s apltway buuxbuxni ayada qolada safaaradda udhexeeyaan

dadka qaar ayay naftu dhaafin weysaa adisababa oo halkaasi ku geeriyooda maxamed abshir nuux waxa uu lix bilood ka hor hooyadii oo xanuunka kansarka la ildaran geeyey adisababa si fiisaha ay isaga iyo hooyadiiba uga qaataan waqtiga <tiple> ayaa ku dheeraaday warqadba warqad maanta iyo beri waqtigu <tiple> wuxuu la gaaray koob iyo labaatan maalmood taasina waxa ay sababtay sida uu ii sheegay in ay hooyadii ku qurbaxdo adisababa iyada oo aan gaarin isbitaalkii xanuunkeeda wax ka qaban lahaa wakaaladaha socdaalka ee adisababa ku yaalla iyo familada qaar oo aan xog waraystay ayaa ii sheegay in ilaa koob iyo labaatan qof oo waayeel dhallinyaro iyo caruurba isugu jira ay ku geeriyoodeen itoobiya iyaga oo sugaya dalkugal ay ku gaaraan goobaha caafimaadka indiya oo loo sheegay in xaaladooda ay wax ka qaban karaan dhibaatada ay soomaalidu ka sheeganayaan safaaradda indiya ee adisababa waxaa basiinka kusii shubay qolyo dhexe oo dallaalo iyo wakaaladaha socdaalka isugu jira kuwaas oo bukaanka lacag uga soo qaata gudaha soomaaliya una sheega in ay fiisaha u fududeynayaan iyagoo aan waxba ka tari karin arintaasi سيدا كو عاد وبرنامج برنامج كو اي بوكانكا اما اي هلادو دا كاقاتان بقول الى سقال بقول او دولار واحان اي وددو اوغا صوحيران تا اي توبيا واركاسي واحا حقي جينية سفيركا صوماليا او ادي سببا محمد ورفا fiisada halkan waa dhib badnayd iyada oo jirta waxaa jira dillaalo badan travel agenciya badan oo aada dadka u dhibayey oo markay kasoo tegayaan meesha ay ka imanayaan soomaliya meesha doontaba hatey ilaa addisababa ay ka imanayaan dadka lacago badan kaga qaadan jira aysan jirin wax sharci ah oo isoo marayeen soomaalida laf ahaantoodu shib ma aha oo kaalin ayay ku leeyihiin caqabadaha ay kala kulmaan safaaradda indiya ee adisababa si ay waddada usoo gaabsadaan waxa ay qaarkood isku dayaan in ay u gooyaan xafiisya badan oo midka c i d da uu ka mid yahay waxaanay samaystaan waraaqo been abuura kuwaas oo hanaanka fiisa raadinta sii adkeeya sidaasi waxaa sheegaya safiirka soomaaliya u fadhiya etoobiya cabdulahi maxamed warfaa waxaan ku qiraa boqolkiiba sagaashan warqadaha imanayey waxaaye bangiga bnk sme marka la dhaho iyo Guru... warada c i d d ayaadanan t soo sameeya wku eshinbankiga msvstr lakiin warqadaha c i dd fojrga ah inaysan waxba ku bixin karin oo y mx qranimada soomaaliya ay dhib ku tahay in waxyaal fojeria ay safaaradii la dhilgarayso qaar ka mid a qolyaha bukaanka u farsameeya waraaqaha been abuurka ah ayaa markii la ogaaday kadib tallaabo laga qaaday kuwo kalena waa lagu daba jiraa sida uu safiirku sheegayo dad hadda kahor loo xir xiray waa jira anaga laba laba trivel egencea ku ogaaney addisababa labadiiba waa la xiray trivel agenciyadoodiina waa laga xiray bishii december sannadkii hore sida ka muuqata waraaqaha ogeysiiska ah ee lasoo dhajiyey oo barnaamijka uu sawiradooda helay safaaradda indiya ee dalka etoobiya ayaa dhowr jeer hakisay bixinta fiisaha caafimaadka waxaana ugu dambeysay hakin ay safaaraddu sameysay toddobaad ka hor inkasta oo ay haddana howsheeda dib u bilowday وكان مركل إسماعيل إبراهيم أو كاثيرسون شركة ضرية كعافية ماد كيندي الصومالية. ده وقت ده كله كجرت هيدا سفارة ااا إندية اتصابه مرنا ولا مرنا ولا فراء مركل علاسه ده عقب بدن حالتها مركل طاقن القفعة دو حانو سن حالتي ساد علوستها سفارة بشرن تالدها ااا عدد أنت أسبوع عدد أنت معلمو عقب ده عقب بدنو أنتاس. مركل أيسيداسيداود بكان كصومالي ده وحايؤر يعن سفارة waa ka dar oo dibi dhal waraaqaha ballanta ee safaaradda oo uu helay barnaamijka galka ayaa muujinaya in muddada ballanta uu qofku kula kulmi karo sarkaalkii fiisihiisa go'aanka ka gaari lahaa ee safaaradda indiya ee magaalada nairobi ay gaarayso ilaa bil ilaha aan xogtan ka helay ayaa isweydiinaya inay cadaalad tahay iyo in kale in qof xanuunsan uu intaasi sugo gelidda albaabka safaaradda oo keliya muddo haatan laga joogo sannad iyo bar ayuu wasiirka caafimaadka soomaaliya doctor cali xaaji aadan abuubakar isagoo indiya ku sugan sheegay in bukaanka soomaalida ah ay sanad walbaa indiya geliyaan lacag gaaraysa boqol milyan oo dollarka maraykanka dadka arrintan u dhuundaloola ayaa sheegaya in dhaqaalahaasi uu hadda ugu yaraan saddex jibaar noqday maadaama ay aad u bateen soomaalida caafimaadka u doonato waddanka indiya wasiirku waxa uu xilligaasi sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii caqabadaha soomaalida haysta marka ay u dhoofayaan indiya oo uu fiizuhu ugu horeeyo loo fududayn lahaa wasiirka ayaa ii sheegay in caqabadihii xiligaasi uu ka hadlayay ay weli sidoodii u taagan yihiin arintii caqabadihii waagii aan ka hadlaynay weli waa taagan yihiin waxa aan kala hadalnay oo annaga aan number one noo ahaa oo mudnaantikood aan snanawaxay ahayd safaarad in alkan ka furtaan ومحايد وزاردين أريمة دي, دي بدنا نقول جرعي كل هذا الشيء تاس ولي مصورة قالين عقبات دي في زهدت كل إبقى بين ولوها تاقن تاي مركي واقع هاد لاي كدب عقبات دي ولوها تاقن تا إن السيب بدا تتمو وقية أرتو حبكة مصورة نعنين إنك استواص صفير كهين دينا أنا كفري سنة مركي كدب وأيضا ما عرفت إنا, انا اي, أي أي واحد فضي نيان أي بلن قاضي muxu ahaa akiin weli caqabad wa jirtaa sida nalasoo wariyocaabadwajirtalidocor cali xaaji aadan abubakar wasiirka caafimaadka soomaaliya waxa uu soo jeedinayaa in aan indiya oo keliya lugta looga xirnaan isaga oo magacaabaya waddamo kale oo soomaalidu ay u doonan karaan caafimaadka aan laga helin gudaha wadanka somaalia jacfarow dadka kuma qasban hindiakliya ina aadaan waxaa kalo muhiima waxi xataa aanan dalka laga heli karin tionbadanahasna

لغو مقصبان هل الكلية وعيغا سومالي دا قار او آد او أي حسيا ايا داد او انكل سوني كو قبين عافيماد كا قودها او صفر يقرش ايا او كبح او غو سعدالان ودن كا اندية او حنون كودا قودها دالكا وحلوغا قبان كارو وحا حقي جينة ايا وزيركا عافيماد دكتور علي حاجي آدن wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqayaa in iyaga oo kaashanaya ganacsatada soomaaliyeed ay ku howlan yihiin in ay gudaha ka hirgeliyaan goobo caafimaad oo dhoofka looga maarmo wax badan aan kawada hadalnay isbitaaladeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo ganacsatada aan ka wada hadalnay in ayagana tooda lasoo kordhiyo oo qaar badan hadda qorshayaasha ay ku jiraan oo maaragtay howlo ay socdaan aan ognahay in lasoo kordhinaayo marka wa ay kooban yihiin waxa dibadda looga baahan yahay dadka in lago acayigeliyo keliya ayaa muhiim ah oo wxidalkalagahelkaro dalkoodainaaminan dadomsi looga badbaado in dadku ay indiya ugu socdaalaan xanuun gudaha dalka lagu daweyn karo ismaiil ibrahim iyo asaabtiisa india somalia health care waxa ay bukaanka gudaha wax looga qaban karo kula taliyaan in ay dalka ku nagaadaan mararka qaar waxaa sameyna si fogon araga dhakatiirtaindia ula kulansina bukaanada waxaa jiro somalixanunadooda iska fududyihiin oo wadanka wax looga qaba karo intii waddanka wax looga qaba karo waxaan kula talinaa inay wadankooda aaminaan inteeda xaaladooda culustan waxaankula talina in ay u raadsadaan fiiso ethobia gaar ahaan adisababa culayska ugu badan ee ay hadda wajahayaan dadka cite basaboorka soomaaliga ah waxa uu yahay in safaaradda indiya ee adisababa ay soo rogtay in qofka soomaaliga ah aan loo ogolayn inuu u socdaalo magaalada haydar abad ta beddelkeedana waxaa qasab looga dhigay in ay caafimaad u doontaan isbitaalada delhi ismaaciil ibraahim oo ka tirsan sharikada daryeelka caafimaadka ee indiya soomaaliya waxa uu sheegayaa in soomaalida baasaboorka loogu qoro magaalada ay ka degayaan oo ay isbitaaladeeda booqan karaan marka qofka caafimaadka markuu fiisa soo qaato wuxuu xaq u leeyahay gobolka doono inuu aado haduu doono delhi galnai bangalor mmbay gobolkdonadi kya marka somalida waxay aad u jecelyihiin hayderbad tobankii sana ugu dambeysay wxaaaye halkaasay u badnaayeen intaas wxaa hayderbad dorbid marka culeys aad weyna lasoo gudboonaada somalidii markii lagu dhahay hayderbad maadikarti weliba basbork logu dejiyey alin logula qoray basbortka dushiisa danka dambana stikr logu dejiyo marka hadii hata waxa loogu hanjabay hadu fisahu idinka daco cusbooneysin maheleysiin hadday isbitaalka idin qoran iyo magaalada idi qoran sida dalhi aadan tegin malda osboonasin fisa cabdiweli daahir ayaaba ka mida dadka lagu sandulleeyey inay delhi tagaan isagana waxa uu ku niyadsan yahay inuu haydar abaad ka dego maadaama uu halkaasi caawimaadka helayo waxaa kaloo kaaga daran magaalo aadad dalban adiga oo baahida shacabka aan ahayn kasoo qadnisana annagaa soomaaliyanahay inteena badan waxaa noogala shaqeeya haydarbaad soomaalida

warfa waxa uu intaasi ku daray in arintani ay tahay heer wasaaradeed iyaguna ay gaarsiiyeen wasaaradda arimaha dibadda soomaaliya waddankaasi uu kugu khasbo magaaladas umbaa tegi kartaa waa wax ubahan in wasaaradda arimaha dibada lagala xidiido marka anaga wasaaradeena kolba wixii informtionaan la socotinaa ee la xidhiida arinta maalmaa jiray oo lanoo sheegay inay individuals oo ilaa lix toddoba ruux ay ku dhaheen fiisada uga dhufteen

faadumo axmed waxa ay ka mid tahay bukaanka indiya u jooga daryeelka caafimaad waxa ay sheegaysaa sababaha ay soomaalidu ku dooratay magaalada haydar abaad gurya rakiisa waa ku haysanaa meeshaan cimiladeedu cimiladii soomaaliya oo kale masaajidyadii oo dinkii baan ka maqlaynaa e soomaalidu masaajidyadaas isugu timaada meel beer ahoo dadku galabti ku lugeeyo oo la ysugu yimaado oo layska caawiyaa jirta meel annaga xaafad noo gooniyo soomaalida keliya ay ku badan tahay oo dadka ajanebiga ku yer yihiin baan deganahay sida isli iyo booley oo kale nolosheedu waa iska qabowdahay macayishadu nama dibto kudaartu waa rakiis eisbitaaladeedu ma dhibbadna oo waxa weeye dimid kaalikugu noqdo mid rakiisaad u bedelan kartaa waxyaala fara badan baan ku eexsanaynaa oo annagu anan dib ku qabin لكن دلهم ما أفكرنا إنه أشنا بيقتلع كبدان مثلا أرضي بدن أو حبرت يعني من ترجمنا أو ما شاء الله يا شو فاضم هو حي باق الدريسة دولة الصومالية أو أي كعد صن يسوين أي كور قبان دت كودة إنديا إياد السبب كود ظروف حسن مركز دت كاس رئيسك أنت ترى اللي هن لك دايو وحنوش يا جيا فقي فقي وحنوش يا جيا وحنوش يا جيا وسيرك بدأ سجع الصومالية ما تكأ أرنتا إروح كقبتوي وسفارة الهندية

addii dadarajo aadlmeel walba burbur banoga dhacrburdadka soomaalida ah ee indiya ku sugan waxa ay saluugsan yihiin kaalinta safaaradda soomaaliya ee delhi qaarkoodna waxa ayba tuhunsan yihiin in culayska bukaanka soomaalida ku soo kordhay ay iyagu ku lug leeyihiin haddaba si aan arimahaasi jawaab uga helno وحن لحر سفارة الصومالية صومالية اي صفير سفير كي هوري والا بدالي متك عصوب نوولي هوشاً اللام لكن وحن لحظ لي سفير كا سفارة عبد الفتاح لي راهدو ساقونا انو ارمها سيكا جوابو وحن لحر ري توزارة ارمها inkasta oo ay ka gaabsadeen inay waraysi bixiyaan haddana waxa ay ii sheegeen in ay ka war hayaan dhibaatada ay la kulmaan bukaanka soomaalida ah ee indiya caafimaadka u doonta dhowaanna ay filayaan in lasoo afjaro waxa ay ii sheegeen in ay socdaan dadaallo ay lakulman, ka mid yihiin in indiya ay, ay, in indi ay qunsuliyad ka furato muqdisho si looga baaqsado in waddan saddexaad la sii maro waxaa naga xusuusina in aanu la xidhiirnay safaaradda indiya ee waddanka etoobiya si aan wax uga weydiinno cabashada laga qabo weli jawaab kamaanan helin marka ugu horraysa ee aan warkooda helnana waan idinla wadaagi doon inta aanu kan soo socda ku kulmi doonno waa jacfar kuukaayo oo idin leh soo nabad ad